wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska ugu dambeeyey ee kasoo kordho caabuqa covid nineteen oo maalmihii ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee xaaladda soo kordhay iyo dadkii ka bogsaday xanuunka, waxaana soo kordhay kiisas cusub. Dadka laga helay caabuqa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna wasaaradda sheegtay in Muqdisho laga helay dhowr ruux. Tirada la baaray 1 ilaa 31 January 2021 waa 14,648 qof. Bisha February 1 ilaa 11 2021 inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1 ilaa 31, February 1 ilaa 11 waa 133. Waxaa lab ah 59, dhedigna waxa ay 29 baaritaankii January 1 ilaa 31. Sidoo kalena February 1 ilaa 11 dadkii la baaray 133 waa lab, dhedigna waa 56. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dulmaro: Banaadir January baaritaankeedu wuxuu ahaa 1 ilaa 31, 43 qof. February 1 ilaa 11 waa 161. February 1 ilaa 11 waa 14. Puntland January 1 ilaa 31 inta la helayna waa 5. February-na isbuuci 1 ilaa 11 10. Jubbaland January waa 1, February waa 0. Hirshabelle waa 0 January, February-na waa 4. Koonfur Galbeed waa 0 January, February-na waa 0. Galmudug waa 0 January ilaa 31 iyo February 1 ilaa 11 waa 0. Wadarta Guud ee January la baaray wadanka waa laga helay cudurka xaaladda waa 98, February-na waa 189. Da'da dadka laga helay marka hadaan fiirino, da'da 20 ilaa 39 waxaa waaye 402% oo ah January 1 ilaa 31. February 1 ilaa 11 waa 104. Da'da u dhexeysa 40 ilaa 49 tan January waa 55%, February-na waa 48%. Inta ka weyn 60 waa 100%, January waa 3, February 1 ilaa 11 waa 100%. Wadarta waa 100%, markaan ka hadalno da'dooda. Tirada guud ee dadka laga helay January 1 ilaa 31 waxaa waaye 4,814. February 1 ilaa 11 waa 5,013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1 ilaa 11 tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka January 1 ilaa 31 waxay ahayd 132, February 1 ilaa 11 waa 142. Tirada guud ee bogsootay guud ahaan waa 3,720.
February 1 ilaa 11 kana waa 3,733. Maxamed Abuukar, Gobolnimo TV, Muqdisho.